لا والله قيمتنا قيمت اتحاد وركي وعلى لنا عند الناس يد الدنيا درن وركي قلت مي حقي لنا عند الناس يد جان كان عالم كران كل بلا بضوا ليش نقيم على سمر كان وقوه رئيسيه وتاريخ ذو طبعا وشنايو لحية تمن كذي ولا وطن لاتيني واحد برامج كذي نوح حسره أيه دكتور صحيح ما يسوقنا إيه أنا كل بلا بضوا ليش نقيم على جوردن وسيرك زي وسيرة دارمية تبدأ أي وحاء وجب قيد ولد إيران إني فرها كقاعد طلالك عرفت سمر كان كذي سفر فرينت وزيرك وزارة الأرمية تبدأ يضلك أيمن الصفادي وقصو كان مقاله واشنطن حرون ضلك مريكنك هلك زو كل كل إنسان يهاي دولة ضلك مريكنك وحمل صار صراو كاتر صار وكم دي حقيقة الأرمية تبدأ أنتوني بلينكين سراكيل صار صراو كلا يا وحاء وشغي إن دولة ده عربتها أيو بعدين إن بعد تدل كدايو وحاء دولة إيران وقوية رأينا فرقلين تحقنا يمر والبطلالك كويس زي مهيم هاي وحصدوا كل كل محل مصر صراو كاتر صار بينتاجونك لبضة ضل يا كم إذا ضلك علاقات كقوين كوضة له dulida waxaana uu ka mid tahay xarumaha ay CIA-du ka howlgashay dalka Urdu marka loo eego waxaana loo yaqaan xarunta dhexe ee CIA-da Mareykanka ay ka hirgashay si aad ogtihiin Mareykanka iyo anagu waxaan haysana cilaaqaad laba geesood oo balaaran waddanka Mareykanka wuxuu ka yahay lambarka koobaad ku Urdu ka taageera arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo waxyalaha aan wajahno marka ay timaado dhibaatooyinka dhaqaale amni iyo kuwa kale oo nagu xeeran ayuu yiri safadi oo markaas ilaahay TV-ga Carabiga dalka Saudi Arabia isla markaana kala soo hadlayay safaaradda ee magaalada Washington ee Federaalka Urdun waxa uu sheegay labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan arrimaha weyn ee kamid tahay qaran kala shaqeynaya arrimaha xalinta calaaqad dhibaatooyinka waaweyn ee mas'uuliyadda guud ee ka taagan tahay sida ay u yiri qadiyada Falastiin iyo arrimaha kale si kastaba ha noqotee dalka Iran ayuu ku tilmaamay inay joojiso arrimaha Carabta inay ku dhex markaasii ku dhex qasanto isla markaana arrimahaas ay ka noqoto dhanka kale muqtada sadarka dalkaasi urbaa qawaaninka oo aqlabiyadda badan ayaa markii ugu horeysay waxa la ogaaday in ujeedooyinka waaweyn ee dawladdiisa cusub uu doonayo inuu ku soo daro shuruudana ka dhigo in la baabiyo saameynta ciidamada ay ku leeyihiin shiicada kaliya beddelkana dhiso ayuu yiri dad isku dhufan oo loo yaqaan kuwa sadariyiinta isuniyiinta iyo kurdiyiinta kuwaasoo ciidanka wax laga siiyo wuxuuna doonayaa in ciidamada milishiyadka ee shacabka ku abaabulan ee loo yaqaan ay taageerto dawladda Iran la baabiyo dawladdana laga saaro arintaas ayaa lagu tilmaamay inay dhali doonto dagaal sokeeyo oo ba'an oo dhaxmara shiicada wargeyska ra'yi al-yawm ayaa waxa uu sheegay in xogta soo baxday ay muujinayso in sadar oo xulbanaada ugu badan leh uu doonayo hamba in la baabiyo wuxuu ugu yeeray ciidamo shiica ah oo gaar uga degan militaryga iyo kuwa militaryga sida weyn ugu baahay wuxuuna ku tilmaamay in ciidanka militarygu uusan noqon karin hal qolo sida daraadeedna aysan noqon karin ayuu yiri wax la eega karo in dalka ay ka dhigaan meel ay dal kale culuursi ku dhex jiro wuxuu ku tilmaamay in aysan dawladda dalkiisa ogolayn gabi hamba fariimgelinaha ay ka mid tahay kuwa Mareykanka kuwa Israa'iil kuwa ayuu yiri Iran iyo kuwa kale oo dhan waxa uu caan ku ahaa hoggaamiyaha kaliya ee la dagaalamay Mareykanka ee shiicadaha barse shiicadan hadeerto qaybta Iran taageersan ayay Mareykanka isku dhaceen dhawaan markii ay Mareykanka iyo Iran si weyn u kala boodeen daqaar kamid ah markaasii khubarada dhinaca warbaahinta gaar ahaan qadaadhigaha arrimaha markaasii dalkaasi Iraq iyo wargeyska Ra'yi al-Yawm ayaa sheegay inay tani qarka u saaran tahay in dagaal aad u culus ka dhaco oo dagaal sokeeya wuxuu sheegay in sadriyiinta dadka sadar taageersan dadka sadar ee dhalinyarada sunniyiinta iyo kurdiyiintu ay isku dhinac noqon doonaan halka shiicada badankoodina ay dhinac ka soo jeesan doonaan isla markaana dhigta dhigal isku dari doono hadii aan ciidamadaasi loo helin xal ayuu yiri gaar ahaan ciidamada badankooda ay noqdeen shiicada ee militariga dalka ayuu sheegay ugu yaraanna waxaa la sheegay in masiibadii ka dhacday dalka Kazakhstan ay gaarayso ku dhawaad 225 qof oo dhimasho ah burburka xoogan ee dalkaasi ay ka geysteen Moryanto ayaa la tirinayaa wali waxaana la arkayaa sida ay u burburiyeen una bilqaysteen kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka gaar ahaan dukaamadii waaweynaa iyo moolashii magaalada Almaty warbixinta soo baxday ayaa muujinaysay in militaryga dalkaasi ay isticmaaleen awooddooda ugu badan si u joojiyaan una crash gareeyaan ama u kala jabiyaan koox waxaa sidoo kale la tilmaamay in dadka ku dhaawacmay ay gaarayaan askarta ah ee booliska 3393 sida lagu tilmaamay iyo dhamaan ciidamada kala duwan ee dalka iyadoo sidoo kale la sheegay in isku darka dadka dhaawacmay ay yihiin 4353 si kastaba ha noqotee waxay wararku sheegayaan in dhimashada faraha badan ay ka timid kadib markii ciidamadu ay iska caabin xoogan ay galeen ciidamada nabad ilaalin ayaa laga soo diray ururka Collective Security Treaty Organization laakiin se wada Russian aha kuwaas oo ku hagoogtay dalkaasi hagaag dabashana qiimaha badan wararka waa calaadin cadal aan siyaasadda caalamka dhane haatanna xamse warfa waa ninka dhalinyarada ah ee Soomaaliya ee markii ugu horeysay noqday qofka loo magacaabay jagada ugu sareysa
ee la magacaabo ee madaxweyne magacaabo ee dalka Mareykanka Mr. Warfare hatan waxa uu ka sheekay qayb ka mid ah qisadiisa nolosha isla markaana sida uu markaasii u soo hana qaaday ee habka uu noloshiisa u soo dhisay iyadoo uu la hadlay warbaahinta dadweynaha dalka Mareykanka NPR waraysi uu siiyay ayaa waxa uu sheegay in uu Soomaaliya ku dhashay isla markaana uu ku soo markaasii barbaaray meel uu ku soo barbaaray waxana uu ka soo bartay ee ka mid tahay xirada qaxoontiga adduunka ugu weyn ee dadab wuxuu sheegay in uu sidoo kale uu yimid dalka Mareykanka isla markaana uu degay gobolada California iyo gobolka waxa dirta uu ka madaxa ku xigeenka madaxa arimaha shaqaalaha iyo dhaqaalaha ee dalka Mareykanka ma waaxda u qaabilsan shaqaalaha iyo waliba horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Mareykanka ee Minnesota Mr. Warfare waxa uu sheegay in waxyaalaha uu qaban doono marka la doorto ay ka mid noqon doonto ayuu yiri inuu kala shaqeeyo maamulka madaxweyne Trump madaxweyne Biden iyo Harris ayuu yiri arimaha horumarinta leh iyo hortabinta u leh ayuu yiri dimuqraadiyadda nabadgelyada ee gudaha iyo dibadda waxa uu intaas ku daray in uu khibradiisa oo dhan u isticmaali doono inuu la yimaado hab cusub oo markaasii gudaha dalka Mareykanka iyo banaankaba oo uu la yimaado talooyin aad u heer sareeya kuwaas oo markaasii khibrad weyn oo markaasii ku kordhin doono sidoo qadalka wariga waxa uu noqonaya qofkii ugu horeeyay Soomaali ah ee lagu magacaabo dekreta madaxweyne isla markaana waxa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay dadka guuleystay ee dhinaca aqoontiisa kartidiisa iyo waliba dadnimadiisa ku helay jagada noocan oo kale Mr. Warfare ayaa waxaad u soo hambalyeeyay dad badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay warbaahinta Warfare Media. Hambalyeeyo markale ee dawasna qimaha la warka walaal dhinaca dunida dadinta. Ee dalka Ethiopia qadka isku xira dalka Djibouti Ethiopia ayaa dawladda dalka Shiinaha markale waxay ka heshay lacag aad u ballaaran gaar ahaan waxda qadka trainka isku xiraaya. Lacagtan ayaa waxay ka badan tahay xataa lacagtii sanadkii 2020 sida ay sheegayaan khubaradu. Ayadoo ay wararka been abuurka ee warbaahinta Bentas shubta ay sheegayaan xataa mar in qadkaasi la jajabiyay ama la xiray. Ayaa haatan waxaa la sheegay in lacagta laga ururiyay sanadkii 2021 ay gaarayso 86 milyan iyo 330 kun oo dollar ayadoo ku dhawaad lacag 87 milyan ay halkaas ay ku heshay dawladda dalkaasi waxaana kor u kacday 37.5% ku dhawaad 37.8% sida ay sheegayso markaasi waxda dhinaca arrimahaas ka hadasha waxaana ku tilmaameen in halkaasi ay waxyaalaha ay laga helay ka mid tahay 77,307 container oo waaweyn oo laga soo qaaday magaalada dekedda leh ee Djibouti loona gudbiyay dalka Ethiopia waaxda EDR ee iyadu arintan maamusha ayaa sheegtay in ay tani ka muuqato sida dawladda dalkaasi ay horumarka weyn ay u sameeyay iyadoo xataa dhibaatooyin dalka gudihiisa ka socdaan Ethiopia ayaa waxay cilaaqaad aad u dhow la leedahay dalka Djibouti marka ay timaado arrimaha dhinaca shaxnadaha iyo isdhoofka waxay sidoo kale ay markaasii aad iyo aad ay ula shaqeysaa ama sidoo ula shaqeysaa oo ula shaqeysaa ee dalka Shiinaha horumarinta iyo waliba arrimaha mashruucda dhawaanna dawladda dalka Shiinaha ayaa si weyn u taageertay siyaasadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed warar dambe ayay idhayd oo shaqada arrimaha Ethiopia ku saabsan qaybaha dambe iyo sidoo kale warar kale oo xisaab badan ayaad maqli doontaan iyo waliba dalalka reer galbeedka hadan soo badanaya ee la soo hadlaya sarkaalkii la magacaabay dhawaan iyo kii la ciiriyay iyagana ayaan idhayd sidoo kale qiimaha leh fadlan hubi inaad la socotid Warfare TV hubi inuu subscribe ku yahay sidoo kale gambleer ku furan yahay barnaamijkeena maxaa xisaalan isagana ma ogaanin dawashana qiimaha leh daqiiqteen qaybta afraad